مشقول كو آدن ديار قروغ عيد الفيدريغا إذو سحمد بلارن إيكا جرتو سوقيا دلوغو إيبيو أغا بيادا لوغو تلقا لعيدا هادا باقار كاميد أغا نعصتا دا سوقا إيبولشادو أسو إيبدون تيو عان مكروفون كلا دحقادناي أيا نوغا وربيعي درين كودو كو آدن ديار قروغ فرحاد عيد الفيدريغا دارك إيدا واقلا سعودا عيالكو اللي بسنيا ما مودن كسيدو كلا رجع يا دمر كوا مشتاح وين ما شاء الله نان كيا يبدي هرشة بلايس كله ما شاء الله ومشتاح وفي عنده قرية كبها دركا راشين كوا كلا سعطة لا ميل ولا يبر حلوة ذا بسكوت كيا دون كوا كلا ديار سنيا كلا سعطة إيد لا سقى إلى أمر إلهي أنا كسكوا الحمد لله رمضان كريم كل عام وأنتم بخير عيدا وحلينا عيد ونكسر الله نوغديغا محاكوراد وحان جوغنا قبل كشب الله دحي عاصمة ديسا جوهر عيدا وعيد ونكسن انت سو سنتين انت نو ديمان محاكو صدق اساس سن انت نو ديمان الله نو فودوديو ددوينان وحان لها عيد ونكسن كل عام وانتم بخير ديات سوق ادو كلا سودا درك وا نوغد مايان الحمد لله ددوينان وحان لها عيد وناكسن كل عام وأنتم بخير. أنا جو حاجة ذا دران كذا الحمد لله سوى ناكسن إذا دوينا نو جذنا ين وقوم وقتا سيدا إذا كوا جذنا ين الحمد لله سروا الله ذا ومحاكور هذا جينيس واي سروا الله ذا جينيس واي شن دولار على جذايا ولا حراشة شار كارو كلينتو شن دولار على جذايا ولا حراشة يا أنا جو عند جنا بعدها جذها لكن بناك وحكو حراشنا يا magacaygu waa Cabdiraxiis Maxamuud Rable oo loo yaqaan Yoka ee degan degmada Juhar kana mid ah dhalinyarada ku ganacsata magaalada Juhar kuwaas oo iibiya dharka oo fashionada oo small business ka ah ee saaxiibka ee qaaliga ciidan ma sha Allah way fiican tahay oo waa ciid buraqaysan waaye dhaqaale uu iska fiican yahay marka joognu degan dadkana si wanaagsan u ciidayaan ummada salaamkan waxaan leeyahay ramadaan kariim insha allah kamisoon ciidul fidri wallahi inoo ma sha allah ciidan ciid yar waxa u dhacay ciidan dharkada beeciisay waa iska macquul beec qoban waayay dadku ay albaxeen yaani maadaama wadanka oo horumaray oo badeecada maraakiif fiican lagu keenay casriga badeecada sidoo kale ka qaboobant tahay yaani weena ka model fiican tahay markasta waxa soo baxay dhar oo casriga maadaama wadanka oo xiriir badan dunida la sameeyay badeecaduna sidoo kale ka fashionaysan dadku ay ka albaxsan yihiin ma sha allah dadkuna sidii hore si ka wanaagsan wax u gadanayaan waan la barwaaqaysan yahay boqolkiiga oo sabdiga ah waxa uu soo baxnay Johor waxaanu imid adeegshaasha ilmaha ciidda oo ku saabsan ganacsiga aad uu kala soo yahay kawaha dharka wax walba ay nooc wixii kala adeeginaayo oo ganacsiga kamid ah biriga sabdi waay waxaanu ku soo baxay tuulada boodale ku saabsan sida ilmo dhan dhaqida loo gadanayo barka ee debiriga waxa gadanina kabo kawa gadanina kabo saandalle jamballe kawa xirgalle barka naageed kale waxas ba gadanina dhaqaaqa aad u soo yahay biriga magaalada Johor ma sha Allah waa kala socotaa maanta ida waa kala socotaa boqolkii boqol aad u kala soo yahay macnaha kawa waa kala gadanina mid halka dollar barka la gadanayo mid laba dollar la gadanayo mid saddex dollar la gadanayo mid shan dollar la gadanayo waa kala soo dabaatiyaal kala gadanayo wax kala gadanayna ma jirto degaynaa ciidul fitrada aadan u dabal degaynaa xagul ciidka ma sha Allah aadan u soo adeegani biskudka iyo xawladay dharka aadan u dabal degaynaa ciida ciidul fitrada aadan u faraxsanaa maadaama ciid munaasabadeen la soo gaartay oo islaayeen soo gaarsii ma sha Allah afarta xafad aadan laaga dabal degaa aadan laay ciidaysana insha Allah aanu faraxsanaa ciid munaasabadeeda ifraax muuse warbaahinta shabeelle jowhar shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.